حسن شيخ محمود ويلها قبيل نين كذا دمستر هوب برا وهايتي دي بنقولنا قوي قبيل نين كذا دمستر هوب برا ولهايتي قبيل ذا دمنايتي برا وهايتي إيه قبل كن شباب لذوس إيه دقيل إيه مربلة دول ميوجي هايتي دي بنقولنا قوي قبيل كلا دماتر تنقل أنك درس ده وقت دت كن هويل الرو ويلين برا ونحو رئيسني شبابك هو رئيسني warna man ka haddii jawli in in jagne awi ma doorun sheegay meel ma sagwaad li dhay runtii waa misgima aragayna ma sagwaad li dhay haddii dambaytay kaleedi unihayney uni horeysnay hob un horeysnay lamba meel isu seedo ka dhamada iswaalka naga daw qor qor hadii bedelo yaan ala malaaq eh ilaan walaay wala asdhax galo haysan aragay tan kale in sadahay oo aad muhiim ah walyaha walaas guursaday walaas dhaxgale Soomaaliya la sii may leeyahay diintooskeen afkooskeen dalkooskeen walaas guursaday ma intii oo may leeyahay digli marfle guursada wiya wi guursada daro guursada lamb gabarto ko guursada intii walkii la laada meel qortiin way lu ku fadeey may leeyahay dadka dawladda federaalka maamulo dawladdi iyo iska koobi afar qof habar geedar ee ilaan go abgaalay us maamulay abgaalki kaleen hata tamaaga an haysan un way in sheegane lanka xasan sheekh maxamuud lalay kooyo shay dibaan naga shooda jidis eedan ka faraasnaayne laakin qabiyada una niska aalan qabiyada una leen dhamaatara ku haatoy dabgoona na haysade duulanka eelma aan malka eh us mare malka eh wali leek wajahay ardeedeen daafadi afgooy baraw dabaatada meel ku taala kulli lan aragay in male wala siin sheegay lan yar ilaan wiin digidi marfle sheekada ma dib laawti lan dhagaag na male lan hoos in iska fiirin na male lan ki hatta madaha han habta mar dhati aan fadhiyo dadkan ma tele guraw aragaani baarlamaanka dhatiis wala ku dareeri lan dhus mareebku koy kursi dadka gemaw ay in gemay baraawiji ashalli lahay way waa kulay uni onay dadkan dirsa hayni jiiranga hayni wal hatti geek dabaate oo olaad mar horan dhaha marti jirti laakin iyo daabti iyo winati ulays badan ajare ulays ku sugeene wali sababay dad uno noomid ee hadana sidii bashaar kale wadado dhabaysan oo minallaahi ban dhabaysan wali sheegane baraa wadulanka la ka qaadi adduunyo wali in ku huma wali la karay idima military eliki military interrog lan askari ee tuutajaygaba lanki dhimaatri ardayda oo walaalshee madaasay walaas dhaafe walaas gale maay shalay shalay magaran ka dambayti ardayda tumugisa de gofruus mareemno ku dilun oo namanka masaakin oo shaqaale gudaajo ka jirti iyo in shageeyeen shini wardeeyeen inta liinsaad ya bararaglasi inta yoonin kooy fadeen hatin unin seenay fadhiyo ardayda ee dhaaka ka gorgortam habarto yalilay baraw habarto magabsadaas sagaalun habrooda la siin ku gudile sirkaalna siin ku dhimade wala siin sheegay amison yaleri admis yaleri una maniga eh way leeni mid ayina dadka oo jiraytay meel roogaato ma arnaa isbaarada gaado iyo admis sumada iniga toon wali fadaane uganda wali fadaane ardayd garoonka ni banayta usku ku tabtoy oo ku halgobsay wala fado wali siin sheegay dadkan isgordaayaan dabaato badan hana marti dabadkaani hormeeliin siyaasiin isla dabar horas aragaani laakiin intina nisku hormeeliin baraw iyo ne afgooy i daafad fasnaada ka jirta walkas way intii aan habayto muishan taygoti daafad iyo ne bay dawladdii walaal ka dhibaatay lan lay ka dhimaday walka gablami may diris mala wala wal diin laba maamay inta ku kooyan wali fadaane madaxweynaha koofur galbeed khaasatan iyo ne sheegay mudow boos ma ninku bunaa meele hortaba wali dheegay shalay way dheegay ashuurti laga qaaday baraawe Itoobiyaana loo geynaa war un Itoobiyaana gonni malaska ayo karitaas ashuurti meele lagu qaad Itoobiyaan jeey afjay sekeer dadka dad walan ka jiree gaabkan laybu dhabaha un wali fadaane lamba dul sheef siile fadaraal la leey lanki askari dhamaatire ilanki is isguuba lantum ishan tiis goti oo koofur galbeed ha ku jeede wali heegan yani dalshay difaacado waan ka dhamaade laakiin mis gawaay roogo hata unno ka dhamaaday ilaankii hata baraa roogo isku mudaka aalane laakiin ma ehate dadkaasi
من قبطان قصدي إني وسين لجرانو أسكر إيه عاصمة ذلك ما يبغى أعطيك مروس يا أول اللي عاصمة ذلك دي ألمان اللي عاصمة دي كفر قلب يدو كفر قلب يدو كفر قلب يدو له هبر كده نمر له أبقى النمر له مروسا نمر له ما نمر ورسا ما نمر ما نمر ورسا دون ما يصير تاني شلي دي شركة كوالي هي ميل الله رادوس مرا بشركة ما شركة ما جوهر بشركة ما ما يكوالي تاني شلي شركة كوالي هوب لسك درس هاي نشاف لسك درس هذانه هوب هذا أنت هرنك دم تيمس جواي هذا يا بالك دم نيرون تاس بالا تالو هاي سوي دتك أت برا هوجو للي يدم فدر علو للي يدم فدر علماء ولوجي جوز كو مثل أقول تبعنا تن هاني بيوك جدايو أو مساكين تهو جاي دعاي يبدو بح سنيال كان هاي سديو مكو أكل سدان مكو إعلان من دول قادان يدم فدر علبو آها فدر عل يدم فدر عل يا ما يقبسي إيربور قبسي idan fadar ala airborne qabso muuraan airborne qabsaas may la weerar in may buu aha in madaxweynuhu ku fargalbaday la weerar taasna ma uu akhrisana ma ah maanan fadhin may buu aha langwaatu koor maari leeray askarti dawladdi siyaad bar askar rafa nag de leer unun horki aan nagniyo hobyo wal qabso hanageen unun dhowki aan nagaan madan doogana gaabinyi may buu aha madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Xasan Maxamed lafti gareen waxyaabaha qaar shoo qaadashay markii ogaayeen hanqaadato yolaye sabab meel hadal baan meel hoon baan hadal ma ku taraw ay madaxweynaha islaanay nimankaas gordaas yoon ka kasaayaan dad gordaa uu ku dhalatay maylana dibaninka nagoy nimankaas soo bilaabay sabab uu isku deernaan isku diiran aan seedan kula bahan hob geeg meel karbeeg meel ta bariye jowhar karbeed oo hob ilaahay raa nafti ilaahay ninka sam may fadaane anti Soomaali leey Soomaali Soomaaliyeed ليش النبي قال لما ميرس لك أكاد هدي لك أكاد واي ولا لما ما يبوا لو هراد لو هدد مودي جابش جالسين تيجي جابو ما يلا هندك كذي أو أنا سكوك فرقة بانا ما ده وينا فدر على كيو إن كان عاد ميل فدي سكوك فرقة بانا موريانت ده هديك أو ما يبوا دك ده هديك جاك هنين ساسا ما يبوا هنك دولين ما آخر السنة موران نسيس موران بدين كدوران بالغ نغنا مسيم قاس كريرين نسيس هذا لسان دلاني هو بلا هير قدوميها بارلا من فترة الصومالية هذا ما تشيله هو شليه ده والمكين تراس ما يبغى هذا لو المكوه الله ويان ون الصومالية كألاني ساسا ولا كدرسني هو الصومالي نمد يوكو بين ونو كوبان هاي إن شيء أخيارتي إسلام كمير كستر هو أم الصومالي وين در يدارض يهويب ما إن شيء كان جيك إن اللي نو قدرني لهني دولي لانك هني دولي نبولاجي أذهكي دولي أم بولاجا عرضي كذا حرمض هذا ولاقي هذا شرفة هذا الله هايتي اللي انك هكدولي ولاقي كل قد بونا ذي مثلا هاي الأمر الواقع هلا جري يهورتنو هلا